qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa sheegay inay ka carareen guryahoodii ay ka deganaayeen magaalada Kismaayo cabsi ay ka qabaan in la dilo. Waxaasi soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha waqti xileedkiisu sii dhamaanayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub ee yeelato Jubaland, ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka jirta caburina lagu hayo waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubaland, kuwaasi oo si toosa looga tirsanayo madaxweyne Axmed Madobe. Nabadoona magaciisa ku soo koobnay Cabdi sababa amni dartood oo ka mid ah nabadoonada reer Jubaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa raadiyo kulmiyo sheegay in ciidamada uu soo diray Axmed Madobe ay u soo dhaceen gurigiisa iyagoo asaga raadinaya, balse waxa uu sheegay in nabadoonku in xilligaas uu ka maqnaay guriga isagoo sheegay in ilmihiisa lagu handaday inay sheegaan meesha uu jiro. Nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaas qabin, balse dhammaan la baacsanayo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo. Aniga keligay ma ahan, guryihii nabadoonnada oo dhan baa loo dhacay. Dadkii ganacsatada ahaa oo waaweynaa baa ka qaxay magaalada. Aniga hadda gurigaygii ma joogo, waa ka warqabtahay oo nabadoon ugaasashi dure waa isagii habeen dharaad la dilay maalin afraad maalin shanaad waa isagii la dilay. Waxa adeero waxaa samaynhayana ilaalada qaaska oo Axmed Madobe weeye. Aniga gurigayga waa la tagay, anigu waan ka cararay guriga, waa la baartay. Gabdhaha gabadha ugu weyn liis baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheeg abadoonkii sheeg meeshuu jiro, ma aqaan bay tiri meeshuu jiro. Adeero aniga keligayna ma ahan, odayaashii joogay Jubada Hoose oo dhan yaa dhibkaas haysanahayaa kulligood. Adeero annaga oo dhan ba xaaladeedu ay waxay tahay mid allow saaro oo adeer khatar ku jirta. Dhanka kale, Nabadoon Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato aysan indhaha oo keliya ka fiirsan xaaladda adag oo uu sheegay inay ku haysato magaalada Kismaayo. Baaqaan waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya oo dalkan xukumi haysa, iyo waxaan u dirayaa gaasha caalamka adduunka wax kasta oo Soomaaliya danayni haya, yaa waxaan u dirihayaa adeer baaqaan u dirihayaa. Waxaana leeyahay adeer dadkaas hadana ka soo gaaro waxa naftu ku jirto oo guryahoodii ka dhuumaalaysan haya inta aan naftooda loogu imaan. Adeero hadana ka soo gaaro codsi aan diraynaa iyo baaq adeero. Magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishan ee lagu qabto doorashada maamulka Jubaland hayaashee ma muuqata astaan muujinaysa in doorasho ay bishan Kismaayo ka dhacdo. Ciidamada ammaanka ayaa waxay maanta baaritaano ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si looga hortago weeraro laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani la filayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka maamulkaasi kadib markii ay iscazileen guddigii hore. Baaritaankan oo ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada amnigu waxa ay ka sameynayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha lamaha amnigu ay sheegeen inay heleen warar ku saabsan in kooxuhu baysan ay qorsheynayaan in falal ammaanka lagu waxyeelaynayo ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Inkastoo aan laga hordhici karin natiijada baaritaanka, haddana saraakiisha waxa ay sheegeen in ay doonayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen kooxaha isku daya inta badan inay qalqal ammaan darida ay ka abuuraan gudaha magaaladaasi. Talabada howlgalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo lagu guda jiro toddobaadka dabaaldega kowda bisha Agoosto oo ku beegan 1998 markii maamulka Puntland idibada loo taagay. Saraakiisha ayaa sheegay in ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanka, iyo inkastoo ay ka gaabsadeen haddii ay jiraan shaqsiyaad lagu soo qabtay muddadii howlgalka baaritaanka ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la filayaa in toddobaadkan gudahiisa uu mar kale uu dib u soo magacaabo mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Isbeddelkan uu madaxweynaha uu doonayo inuu ku sameeyo agaasimayaasha guud iyo agaasimo waxyeedyada wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo toddobaadkii lasoo dhaafay hakad galay maadaama la xusayay munaasabadda kowda bisha Agoosto, islamarkaana toddobaadkan si dhammaystiran deegaanada Puntland loogu qabtay. ila xogogaala oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in madaxweynaha uu toddobaadkan isbeddel ku sameyn doono agaasimayaasha guud iyo agaasimo waxyeedyada wasaaradaha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, waxaana isbeddelkan sida la sheegayo saameyn uu ku yeelan doonaa wasaarado kala duwan oo Puntland ka jira.
sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa isla toddobaadkan waxa uu soo magacaabi doonaa shanta xubnood ee ugu horeysay gudiga doorashooyinka ku meel gaarka ee Puntland kadib markii ay iswada casileen xubnihii hore ee gudiga doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo Tibet toddobaadkii la soo dhaafay ayaa madaxweynuhu soo bilaabay isbeddel laga sugayay in uu haatan sii dhameystirayo iyadoo uu hore u magacaabay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo mas'uuliyiin kale Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uga qayb galay kulan lagu taageerayay in amniga magaaladaas lagu wareejiyo ciidamada waa dawladda federaalka kulana lagu taageerayay la wareegida amniga magaalada Dhuusamareeb ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb kulanka ayaa waxa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiina ka tirsan dawladda federaalka oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya wasiir Sabriye ayaa sheegay in dawladdu ay damaanad qaadayso sugidda amniga magaalada caasimadda oo ah maamulka dhismihiisa lagu guda jiray Galmudug inta dowlad galmudug oo taagan oo isku filan oo galmudug arrimaheeda xilka la wareegta waxa masuul ka noqon doona la isku waafaqay dawladda federaalka ciidankaas waxay noo sugi doonaan amniga magaalada madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama hawlo kale laga wado waxaa laga maarmaana mar haddan halkaas soo gaarnay inaan ka mahadcelino ka federaal ahaan kaalinta bulshadan iyo mas'uuliyiinteeda heerka dowlad goboleed ay ka qaateen maanta halkaan in la soo gaaro ciidankaas la isu geeyay amniga noo sugi doona midna ilaah kariim islaaxa laga gali doona bulshada galmudug galmudug hal shay oo aysan ka maarmin inay garatan u baahan tahay jira waa inay dhistaan ayagu isku qalbiye oo heshiisa dawlad goboleedkii adeegay horumarka ay u baahan yihiin halkaan ka sameyn laha galmudug oo dhan ka sameyn laha dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo bulshadii kale ee kulankaas soo qaban qaabisay ayaa sheegay in ay taageerayaan talabada ay qaaday dawladda inay ku faraxsan yihiin in dawladdu ay qaado mas'uuliyadda sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb sida daradeed waxaan leeyahay heshiiska ku dhamaaday soo socday maanta gabagabadiisii ay la gaaray waxaan waa hartay hal la taageero hal isgarab taago wax allaale wixii imaa kara inay wax u dhimayaana aan meel go soo wada jeesano in ciidamadaydii la isku daro in maanta dadkii oo dhan isku mid laga dhigo in raisul wasaaraha 4 bari uu jiifo magaalada raisul wasaaraha waa duu sanad 4 bari magaalada jiifo waa magaaladiisi al shabaab waxay u fadhiisaa meesha la yiraahdo bulcali dadkiisi ayna kor saaranta al shabaab inuu magaalada u yimaado oo uu ciidamo keeno oo ku xoreeyo asaga laga raba hubki iyo ciidankii farmaajada waan u sheegay maan dhawad hub iyo ciidan lagu xoreeyo hadii kala caabud oo qaba la tagayaan waa laga soo gabagabeynayaa rag burcada oo laga soo qabtay wadada isku xirta magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxaa la dhigay xabsiga magaalada Jowhar waxaana maamulka Hirshabeelow sheegay dhawaan in maxkamad la soo saari doono Bashiir Cali Daahir Aanabor ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar maxabiistan lagu soo qabtay howlgalka ciidamada dawladda Soomaaliya ay ka sameeyeen wadada xiriirisa degmada Cadale iyo degmada Raagaceele ayaa la soo gaarsiiyay saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabeelle sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Cadale Muuse Maxamed Kale gudoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ragan la soo qabtay burcada ay ciidamada ku soo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen wadada xiriirisa degmada Cadale iyo Raagaceele kaasoo ay ku dhibaateeyeen dadka saaran gaadiidka ka shaqeeyo halkaasi howlgaladii waa la soo abjaray Cadale iyo Raagaceele inta u dhaxaysa waa dhamaatay nabadgelyo ku dhamaatay gacanta lagu wada dhigay inta kale ilaa labadina 18 inta badan jawaab ay jiraan inta badan hadda ay goolka jiraan sida wixii ciidan lagu tagay ciidamada la wareegay magaalada haye wixii shacab ah inaad hadaan goolkaan waa boqolkiiba boqol aanan boqolkiiba boqol oo guud ahaan nabad iyo wax dhibaato ma jiraan nabadgelyo waa fiican tahay waxay xasilada daacadda sigaasta atabo warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe Muuse Maxamed Kale ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii la soo dhaafay gaadiidleyda isticmaasha wadada xiriirisa degmada Cadale iyo Raagaceele ay cabasho ka muujinayeen kooxaha burcada oo dhac halkaas ka geysanayay